iyadoo maalmihii uu dambeeyay madax dhaqameedka wax garadka iyo mulkiilayaasha dhirta beeyada gobolka Sanaag fariimo kala duwan u dirayeen xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu hoggaamiyo kuwaas oo ay kaga dalbanayeen in shirkadda Asli Mayd ee ka ganacsata xabka beeyada iyo faleenka loo soo daayo mashaariic horumarineed oo shirkaddu u waday gobolka Sanaag kuwaas oo la sheegay in mas-uuliyiin xukuumadda ka tirsan iska hor istaageen ayaa waxaa maanta hotel Ugbaad ee magaalada Ceyrigabo kulan ballaaran ku yeeshay badiba madax dhaqameedka wax garadka iyo dadka ka soo jeeda deegaanada beeyadu ka baxdo waxayna sidoo kale fariin adag u direen xukuumadda iyagoo sheegay in shirkadda laga leeyahay Hargeysa ay ka been abuureen ganacsiga beeyada gobolka Sanaag isla markaasina aanay ka dulqaadan doonin wax kasta oo beeyadooda si aan habooneyn ugu ugaarsanay madax dhaqameedkan iyo wax garadkan kale ayaa waxay halkaasii ka cadeeyeen inay haatan ku midaysan yihiin shirkadda beeyada ka ganacsata ee Asli Mayd iyagoo arrimahaasi ka hadlayana waxa hadaladoodii ka mid ahaa salaanta kadib waxaanu halka isugu nimi beelaha gobolka Sanaag beel naga maqan oo reer Sanaag nuxto halka waxa ku dhalan dadkii xijiga lahaa ee ka soo jeeday xijiga waxay dadkanu aad uga cabanayaan oo uga hadlayaan horumarkoodii baa dowladdu soo taagtay wax allaale in dadka wax loo qabto haddii il yar uu biriqdo ishaas waxaad moodaa in la baktiinayo halka waxaad ka shaqaysay shirkadda leedahay Asli Mayd waa shirkadda quura ee ganacsata ee keenta shirka faleenka madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland iyo wasiirka arrimaha gudaha la qabta waan waalidiina aan soo daahay Muuse Cabdi Badda Casa oo saadiinta gobolka Sanaaga waxaan halkan aanu ka cadaynaynaa qashii wax garadka ay ku dhigeen halkan khataraha naga soo wajahay xukuumadda Soomaaliland awleenahay madaxweyne waa anigu utaan xukuumadda Israa'iil ka dhigay rag baa ula jiray aan beeyada lahayn oo yar Hargeysa ah marka Muuse qabsado baan Sanaag la qabtayna oo gobolada sheegtaa waxaan rabaa inaan la sheegto ee heer Hargeysa deegaanka ka daaya deegaanka Sanaag bas kale shirkadda Asli Maydina waa heer Sanaag waxaan leenahay madaxweyne ilaali alaab wax qabadka ku balan qaaday heer Sanaag kama hayo waxaan leenahay anagu wixii horumarayna waa dooniga ismaana hayno diyaar waanu una waxaan ugu muujinayna dalka wixii horumarayna ee kordhina waanu ogol yaa lagu xagan macnaa idinku isku soo dhameystirayo ku soo urursaday qodobka kale waxaan leenahay waa shirkaddii aanu wax uga baranay oon baanu daanu ku xaynayna dalkana wixii aanu wax uga aragnay wax qabad u haya waanu soo dhaweynay waxaanu ka nimid degmada Huluul waayeelkeedii baanu nahay waxaanu cadaynaynaa dumar kale ilaa arga boqol madaxweyne waxaanu ku leenahay beeyadii waxa qaatay dal aan lahayn oo gobolka oo u dhashay magaalo madaxda wixii sii waxa cuna qabatayo guryo dhaadheer ka dhistay Hargeysa dad aan beeyada lahayn waxa u leenahay anagu waxaan soo dhaweynaa shirkadda Asli Maydi oo ka dhalatay gobolka Sanaag Cabdi Yasin Cali Mustaqbal ka wixii wax qabadkii iyo horumarkii aan laga baabin si fiican waxa loola qabto waxa loo maalgeliyo oo xirfadaha hawloo sameeyo waxaan u sheegaynaa war dowladda taagan aanu ka rabnaa kama rabno in dadka loogu tunto oo dee wixii waxtar ah laga horjoogsado ma waxaan ogaanaa shirkado kale ma jiraan Asli Mayd Asli Maydina waa gobol Sanaag xijiguna gobol Sanaag buu ka baxaa waxa weeye xukuumadda waxaan ka codsanaynaa ilaa dadka dabar dabar ku akhirka iyo dadka kale baasi erig xagga loo keenayo waanahay mudane madaxweyne dadkan waxaan leenahay caqabada laga daayay gacanta loo qabto lagu taageero wixii carqaladaynaya waxaan codsanayaa dowladdu inay ka qabato Xuseen Saba warnimarka weerarka lagu hayaana la ka qabto haddii kale soo baxaan deen waxaan muugteen waxaan yiraahdaa waxaan wadaa dalcad yar iyo samaga waxa kale aad saagay waxaan dhacay sida waxaan saakay aad noo filaya dalcad samaga inaan waxaan leeyahay madaxweyne ee laba way saarin iyo laba tagoobo isba saarire ee laba isba saarin maanta reer Hargeysa idin xannibaya leeyahay deegaanka ilay laakiin beeyada dadkii la aan waa annaga dadka ka ganacsadaana waa annaga kuwa ka shaqeeyaana waa annaga
كوردو في أنا وأنا جاي دعاني بالميل شوطه إسماعيلية إن جل عربي بهلا عبد الرحمن أحمد السريستار تي في مقالة عرقاو.